habeenkii xalay magaalada madaxda labaad ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo si qurux badan loo soo agaasimay taas oo lagu dabaaldegayay calanka beelweynta Karanle sidoo kale waxaa lagu caleema saarayay gudoomiyaha dhalinyarada beelweynta Karanle Maxamed Axmed Isaaq oo ku magac dheer qararac xafladan oo ahayd xaflad si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo isugu jira ganacsato, waxgarad, aqoonyahanno iyo siyaasiyiin qaar ka mid ah dadkii maadaasha ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan. Haddii aan u gudagalo Karan la hawiye wuxuu dhalay afar wiil iyo gabar. Wiilka ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Gidir Karanle oo ah orodka Karanle. Wiilka ku xiga waxaa la yidhaahdaa Seexawle Karanle oo ah wiilka ku xiga. Wiilka saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Kaariya Karanle oo ah wiilka saddexaad. Wiilka afaraadna waxaa la yidhaahdaa Mursal Karanle oo ah Mursade. Dabcan dadku Mursade u yaqaaniin, Mursal ma yaqaaniin. Waxaa shanaysa gabadha la yidhaahdo Faadumo Karanle oo dhashay ilma Hiraab. Maanta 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 waa maalintii Karanle. Maanta Karanle ha israaco. Kuwa la yidhi Itoobiya joogaan, kuwa la yidhi Soomaaliya joogaan, ha israaca. Isku luuqad ha noqdeen. Awooda Karanle Allah tuso. Karanle hawiye ama orodka hawiye anamay ku kasay muransada. Muransada dadka deegaan Idris anoo sidoo nagu ogna maamulka anaasiyay ka hadalahay ee Koonfur Galbeed xildhibaani gelay voicing of king voice of agatio Karanle midnimadiis muqadisu marka gabro quruxda badan iyo quriita gaar ahaan maayga meeraani ahayn raabta maysii kula dardaaramay ama sii xidhiidi geliyay Karanle meelo guusirooga iyo simidooba midnimadiisna lagu shaqeeya. Magaca Karanle markii la yiraahdo waxay la mid tahay adiga oo yiri Soomaali. Waa sababeyna marka waa sababeynaya marka macnaha Soomaalidu waa qabiilo iyo degaano iyo rijino soomaahan. Macnaha marka Karanluhu haddii uu degaan ahaana uu galmudug ka tirsan yahay, Hirshabeellena uu deris la yahay kana tirsan yahay, gobolka Banaadirna uu degan yahay, Koonfur Galbeedna uu degan yahay, Koonfur Galbeed markii laga baxaan uu Itoobiya uu degan yahay. Macnaha waxa waaye shanta qaybood ee Soomaalida wax ku qaybsato ayuu shantaba la degaa. Jirir iyo hadday tahay dagaal la isku soo baxo, darandoori mooye dib u laaban maayaan. Darandoori mooye dib u laaban maayaan, Karanlena dirkaan ahay dabka waa cuntuugaan, birta waa daloolshaan, cirka waa u duulaan haddii uu cadow dego. Shucuurteyda lama soo koobi karo, warka hadduu farabatana waa halaabaa. Iska dhexgal waxaan sameynay mid ugu qiimaha badan oo beesha Karanle oo adduunka ku kala sooftay oo dhankaas DDF siduu odayga hadda noo sheegay waxaa jira saddex xubnood oo waaweyn. Qaybtii ugu yareed oo soo dhuntay oo Faadumo Karanle hore u soo wadataa dhanka Soomaaliya timid siduu odaygu u sheegay isdhexgalkeedii waay waxaan hadda ka shaqaynayno. Dhanka Itoobiya xilalka ugu badan waxa ka qabta iyaga waayo waa Karanle. Waxaan filaynaa dhulka naga maqan insha Allah inay soo celin doonaan oo Soomaaliya ka maqan. Sax! Intaas oo isla qabnaa Soomaa. Sidoo kale xafladda waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaasha jaaliyadaha ee gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, ama bacd. Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaankeena heerka federaal walaalkay Sheekh Aweys Maxamed, gudoomiyaha cusub ee mar dhow la caleema saaray ee Somali Community Board walaalkay Maxamed Cumar Talyaani, aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan salaamo ama aan u mahad celiyo idaacadda caawa inala joogto, idaacadda iyo TV-ga Shabeelle waa mahadsan yihiin sida maaragta markasta inay ugu qayb qaataan xafladaha ka dhaco halkan. Intaa kadib walaalahay beeshii Karanle, waxaan leeyahay jira uu jooga, aniga waxaan ka imid gobolka North West community-ga Somali Community Service. Waxaan dhihi karaa kala bar dadka jooga oo waxgalka waxa waaye beesha Karanle waaye. Maasha Allah.
waxaa sidoo kale xafladda joogay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ahna wakiilka waaxda qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Maxamed Cumar Talyaani hadalladiisina gudoomiyaha waxaa ka mid ahaa sidatan marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan ay isugu jira rag iyo dumar ka soo qaybgalayaasha xafladda xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya guddiga arrimaha dibadda ka tirsan xildhibaan Aweys Cumar ama xildhibaan Aweys Maxamed Cumar jaaliyadda qeybaheeda kala duwan gobollada dadka kala socda dhalinyarada odayaasha dhaqanka culimada diinka aqoonyahanada iyo haweenka mar walba garbistaagooda ama quruxda xafladda mar walba ay ka marnayn caawana aada mooday inay kaga badan yihiin xafladda ragga ay kaga badan yihiin waxaa idin leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda saxaafadda ee caawa nagala joogto t v-ga iyo radioga shabeelle network oo aan xaqiiqdii ognahay warbaahin xilli adag dalka ka asaasatay inay ahayd kuna xasuuso tobintii ama inay soo turjumaan caqabadihii ka jiray ama dagaalkii ciraaq 2003-dii oo xilli adag ay shabeelle dalka ku soo biirtay gaar ahaan magaalada Muqdisho intaa kadib xafladda aan joogno waxaa waaye balweynta Karanle soomaalidan waxay dhahdaa dhaliyo la shaqsheego wacelinima u ekaataa ma rabo wax badan inaan ku nuuxsado haddii la yidhi curud tahwiye waa Karanle Karanle curudkiisana haddii la yidhi waa kibir Karanle haddaad muuqaalka Talyaani taqaanaan qof walba waxa uu ku faanaa ama nin rag haddaad aragtaan muuqaal leh ama si walba ku soo baxo gadaashiisa waxaa waaye haween ayaa dhabarka ka taagan haweenka Soomaaliyeed xafladdan qiimo gaara ii leedahay waa xafladii ugu horreysay cali masaarkii gudoomiyaha jaaliyadda kadib aan ka soo qayb galo wayna ii ahaan weysa caawa xafladii inaan ka maqnaado taasoo micnaheeda tahay inay xasuus ama micno ama maqaam gaara ii leedahay magaca caawa wax lagu dhigayo gabadha ama hooyada iga dambeysa ama naaskii nuujisay inay tahay gabar Karanle Kijir ah waxa ugu dambeyn xafladda soo xiray xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya ahna xubin ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Aweys Maxamed Cumar gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika gudoomiyaha Northwest Suldaanka gudoomiyaha caawa idii hortaagnay qararac laguna soo caano shubay magaalada Cape Town dhinacii kale waxaa taagan saaxiibkayga qaaliga ah ganacsade Mahad oo runtii siyaasi dhexgal badan leh ururka haweenka ee hor fadhiya quruxda badan dhalinyarada media siba TV-ga shabeelle TV South Africa waxaadku salaama asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saad ogtihiin waxaan rabaa laba codsi hal codsi horumarsado mid inaad la shaqaysiin Karanlow ninkaas kursiga u dhiibateen ee caleema saarteen caanaha ku shubateen qof idinku qasbaysa ma lahayn laakiin qalbigiina ayuu hantay maxay tahabu wa taxabu macnaha qalbigiina u hadiyeyseen kabacdi waxaa imid isdhexgal jacayl wanaag iyo qiimeyn iyo sharfin maantana kursiga u dhiibateen waxaa mudan marka in laga dambeeyo lala shaqeeyo la garab istaago far kaligeed fool ma dhaqdeen ninkaas wuxuu idinkaga baahan inaad garab istaagtiin waxaan dhihi lahay saaxiibkay qararacsiin waxaa kula talinayaa hal arrin dumarka kama hormaarmatido waa tiirka ududhaxaadka lagu nool yahay garabkaaga soo istaaji gabarku xageenku aarto cabdirashiid xuseen karaash raadiyaha iyo tv-ga shabeelle Koonfur Afrika Johannesburg